جلينا معه بدلًا على على حبة كويتري وياه الكاري هذا قد عدو كاري بنت لان او ويرر كو اه مغالا دلاس عانو دي حوكتا بقر برهان و عمري ان لو ويرر رو مغالا داس حوكيه او قدن بي يارق حسد و ولا حوكن كاقا و ويرر كبنت لان كاقا ايمان اي اي سومال لان او قوان كو قارتين اي سن ارق حسد و قرب سينين خدا بدا سياد داون دون تان صاحب يالا دي اتامر كي وغور سو جنار كو كسو غارو سبسكراب سر داو دن غو سو بير halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee guushaydmada qaranka jabku inta kala doon furmaan dagaalka lagu gaarsiinayo goolihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalada culus ee socday sidii ciidamada qaranka goolaha howlgaladaas ay u gaari karaan hagaaga xogaha soo aan helnay ayaa sheegay in maamulka Puntland uu diyaarinayo in duulan uu ku qaado argixisada laascaanood si gaar ah xubnaha loo beegsanayo waa garaad jaamac garaad Cali master gala dagaalkii garaad jaamac garaad Ismaaciil saacadii la soo dhaafay waxa uu geystay hadalaynta arintan waxaana arintan isla dhaxmaray talyaasha ciidamada Puntland salaadiinta beesha majarteen iyo sidoo kale xubnuhu hoggaaminayo boqor burhaan iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani sidoo kale arintan waxa taageeraya musharaxiinta Puntland ee ololaha doorasho ku jira waana qorshe la doonayo in argixisadii kalkii horeba Puntland ay soo ahaastay lagu weeraro magaalada Lascaanoodna duulan xoogan uu ka dhaco ciidamada Puntland qaarkood waxaa lagu reebay magaalada Lascaanood meelahoodii waxaa ku sugan ciidamada kuwa deegaanka oo argixisada SSC taabacsan kuwaas oo ciidamada Puntland la duldhigay ma doonayaan inay argixisada dagaal ay iclaamiyaan balse qorshahoodii damacoodu waa in kuwan ay ku kabaan haddaba taas oo ay jirto waxay isku dayayaan inay duulan xoogan ku qaadaan argixisada dhexdooda duulankaas oo gaaraya meel sare xogtan helna waxay sheegaysaa in khilaafka dhexdooda meeshii ugu sareysay uu gaaray taasoo laga yaabo in saacadaha soo socda duulanka xoogan uu dhaco ciidamada Puntland ee bartamaha Lascaanood ku sugan ayaa xogta sheegaysaa in la amray in meelaha muhiimka ee magaalada Lascaanood ay argixisadu ku qabsadaan balse argixisada oo qorshahaas la socda ayaa iyana ciidamada duldhigay ciidamadii Puntland ma rabaan argixisada inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee weerara ciidamada Puntland balse waa markay arkaan in dhaqdhaqaaq iyo howlgal uu ku bilaabanayo ayay qaadi karaan howlgal dhankooda sidaas waxay noo sheegay qof ka mid ah dadka deegaanka magaalada waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan ciidamada dhexdooda ayaa hub isku haysta waxaana laga cabsii qabaa in kuwii Puntland ee heel harti hore loo keeno garab ah iyo ciidamada argixisada ee goobaha kuwaas ay ku sugnaayeen la geeyay ee duulan xoogan dhexdooda u dhaxmaro khilaafkii dagaalka mar walba ayuu taagan yahay waana mid dhici kara ugu dambeyna waxa uu sababi karaa in hubka culus argixisada isku adeegsato taasoo argixisada dhexdeeda saameyn xoogan ku yeelan kara dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada waa mid lala socdo waxaana dhanka kale marka intaas laga tago meelaha ugu badan ee tuunku ka jiro ay tahay guriga firdhiye garaajaan garaad Cali iyo xubna kale taas oo sii jirto waxa arinta kale la yaab kale ay tahay in xubnaha abaabulka ay wadaan uu yahay boqor burhaan boqor muuse saciid cabdullaahi dani qaar ka tirsan musharaxiintii siyaasiyiin kuwaas oo qorshahan abaabulayaa qorshaha lagu weerarayo SSC qaatuma waxa uu bilaawday markii xubnaha garaad jaamac garaad Cali uu ku jiro ay saacad u sheegeen inaysan xildhibaanadooda laga soo xuli dirin doorashada Puntland taas oo Puntland u aragtay mid ay ku burburayso mustaqbalka Puntland wuxuu u socdaa meel eber ah waana mid u socda burbur waxaana dhammaan xubnaha ugu badan ay taageerayaan sida ay noqon karto khilaafkii meesha ugu sareysay aragtida SSC qaatuma iyo xubnahoodu gaari karo musharaxiinta madaxweynenimo ee Puntland qaarkood arintan waa ay taageereen halka kuwa kalena duulaanka ay taageerayaan saacadii lasoo dhaafay magaalada Garoowe waxuu shir badan ugu socday qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo Puntland kuwaas oo ugu hadleen xaaladda arinta mowqifka gobolka SSC waxaana xubnahaas ay kalqateen ujeedooyin kala duwan saacada dheer oo ay xubnahaas doodayeen waxay ka hadleen laba aragti oo kala ahayd hal la soo dhaweeyay go'aanka SSC waxgalkooda iyo maamulka ay qaateen hanaan la ixtiraamo doorashada January 2024 hal lagu galo 49 xildhibaan oo deegaanada kala ah kadibna hadhow hal laga hadlo buuxinta kuraasta dhiman iyo hal la soo xulo Saciid Dani hal laga la heshiiyo xubnaha 17 ee la qorayo ayaydii laga xulo dad ka soo jeeda deegaanada SSC oo ay ku yimaadaan isafgarad siyaasadeed oo ay gaaraan musharaxiinta Puntland tanina waxay ka soo horjeedaa go'aanka kii Lascaanood ka soo baxay qorshahaas labada markay soo jeediyeen qorshaha kale waxa uu ahaa in duulanka lagu qaado argixisada
قار كمدا مشارحين تم دحوين مي بنتلان اي كشير قروي وحي كهلين الاكتدود وجهان قوانك اسم الله وحانا يسو سارين ايوغو شاقين سياسيين تلوغو باعين يشيسك الغور سياسيسي ايوغو بحد بنتلان وحانا يشاقين الحلبان اللي حولو كرين يدو يسان دين عودي سعيد داني كويشين دو دادين عانا ياين اي دون ايان اللقرو حبنا مقا عحان كسوجيه دا اساسي تاسو حيسد ميال عدسيك تاقي كرتا أرنت شرعي أيو كسوس أريكو حيين كمحكمة سري بنتلان حيلا يسان عدين عدة محكمة كدل بطيقي حيتان كشرعيه وحونا عن باريه قوان كي مامولك إي اسمادة SSC أي كسوجيه سوجو سوجيه إن مقدو اسمادة لغا قادو تاسو أموقتا مد لغو حلالين أيو دولان كلا دون أيو إن بنتلان أيكو قادو عرقي حساد SSC عبسيحو قان أيا دربة بلاوضي مشارحين وكجرو أبشر عمر جامع حروسي ومشارحين تبينتلان أيا سعد وعدي موقف كيس SSC قوان كي قارين وحانو وشاقي إن قرار كي سند كي هرمي تلال شعب أي تهي حق إوليهين موقف عدو تاقيري يدنا SSC حروسي وحوكو باقي وضا تشي دق دق ويسوغو يمادان ملاحظة مشارحين ترتميسا سيقو آن كي SSC قاطو مكيمي لاوا فجيه دستور كي أيدا دولي غي بنتلان سيد موقت رمان كل مدى سوامد دلوغو آرين سنيو دولان كلوغو قادة يو آرق إحسادا محكمة دسري بنتلان هاد وحي قوامسي إن لا قادة دولان كارق إحسادا لغو ويرري كرو إي آرق إحسادا جيستو دوغو ين اسكو دايا إن دولان كاس إي كسو هرجيستان مرنبا مدعي كرتو إن آرق إحسادا حيلغان إي واد هش اللبد دقال أو دانك بنتلان إي سومالي لان لبدو دان ميد أنا إي أجاب دون تا وإن بنتلان إي راعان أما إن سومالي لان إي راعان مرول بو دانك سومالي لان آدان واو عقاب او حي غودي دونان وحي سمايين بلا كهر دادكي شعب كدي غودو هورينا اي غنعسيادي مغالدي كبربريينا وا كو لاغو حساب تمي دونو او وي اوغيين لافتودا xaaladaas akiran ayaa keenaysa in kala shaki carar dhaxdooda uu meel sare gaaro ugu dambeeyay waxa laga yaabaa in xubnaha dhaxdooda dagaal xoogan uu ka dhaqaxo xaaladda magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaq ka socda xubnaha Puntland hadda waxay isku dayayaan in ciidamo laga diro garoowey boosaaso maxkamadda sare dani iyo sidoo kale xubnaha Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu dambeeyay way ku heshiiyeen in ciidamo loo diro dhanka SSC ciidamadan waxay xoog ku soo xuli doonaan xilwanaada SSC ku matalaya baarlamaanka kuwaas oo go'aanka rasmi ah gaari doona soona xulaya xubnaha noqonaya xilwanaada federaalka waa kuwa ugu dambeeyay ee la go'aanka waana kuwaas sida ay sheegeen ciidamadan waxay sidoo kale weerari doonaan magaalada argagixisada uu ku jiro Cabdul Qadir Fadhiye garaad jaamac garaad Cali Master gala dagaalkii xubno kale ayuu qorshe u yahay in lagu weeraro magaalada kuwaas oo la burburinayo sida qorshahoodu yahay dhammaan qorshayaashan waa mid ka taageeraysa Puntland oo muddo dheer ay doonaysay inay Puntland ku burburiso Soomaaliland hadda saayiga ayaa afka taagaya oo burburintii dhankooda ayuu u soo wareegay xaaladda saakiran ayaa magaalada Laascaanood ka jirto garaad jaamac ayaa ka walaacsan halka uu qorshaha u dhigi karo isagoo marba qeyla dhaan diraya raadinayana goob uu baxsado ama goob muhiim u bido sidaas oo ay tahay in Puntland ay sheegayso in duulaan ay ku noqon karaan argagixisada lana dagaalami doonaan xaaladdaas ayaana taagan daawade aragtidaada qaybta uu sinoo gureeyay nudgeliyo.